wasiirka hore ee qorsheynta Soomaaliland Awale Ibrahim Shiru ayaa ka hadlay wareysi uu bixiyay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya. Wareyskaas uu kaga hadlay shirkadda maalgashanaysa dakadda magaalada Barbare ay leedahay dawladda Imaaraadka Carabta ee DP World, waxa uu sheegay in wareyskaasi ahaa mid aad xaqiiqada uga fog. Waxa uu sheegay geesta kale wasiirka hore qorsheynta Soomaaliland in aanay wax carqalada gelin karin heshiiska u dhexeeya Soomaaliland iyo dawladda Imaaraadka Carabta ee DP World. Waxa uu sheegay in shirkadaasi ay heshiis la gashay in ka badan dhowr iyo konton dowladood, Soomaaliland ay ka mid tahay. Runta xalay qoraalkaas deeshi shakhsiyana ayaan uga jawaabay oo aan deeshi shakhsiyana waxa weeyaan de jawaabta ama interview-ga ninkaasi bixiyay kolleyba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa mid meel ka dhaca ama aan sax ahayn buu ahaa. Hase yeeshee aan waxba u dhimayn xidhiirka u dhexeeya Soomaaliland iyo DP World ama Soomaaliland iyo Imaaraadka Carabta aan idhaahno. Sida aad ogtihiin ama dee adduunyada dhan ogtahay, waxa weeyaan shirkadda DP World waa shirkad weyn adduunyada dhan maalgashata, konton waddan in ka badan 100 waddan in ku dhow ay maalgashato. Marka waxa weeyaan marka ay maal gashanayso ama ay xidhiidh la geliso heshiisyo, daraasad bay samaysaa dhinac walba nooc kasta leh, shuruucda leh, security-ga leh, dhinacyo badan. Marka waxaa la yidhaahdaa foreign direct investment marka ay samaynayso shirkadii, wax badan bay eegtaa, waddanna way ku tiirsan tahay markasta. Marka waddamada kale ay maal gashatay bay Soomaaliland la mid ahayd, si fiicanna uu dhacay heshiiskaasi iyo maalgashigaasi. Waxaan qabaa kulleyba waxaa afqalad la yidhaahdaa stupid weeyaan commentka ama interview-yada noocaaya marka uu qof mas-uuli bixiyo, waayo wax ay dhinto mooyaane waxba ma kordhiso. Laakiin xidhiidhka u dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliland kulli wuxuu ku salaysan yahay de labada waddan ee xidhiidhka dhaqan-dhaqaalaha leh ee aan cusbayn, imigana de sii cusboonaaday ee xagga maalgashiga u batay. Marka anigu inta aan ogahay anigoo de wasiir horena ahaa, xidhiidhkaasi wuxuu ku salaysnaa shuruucda u yaala adduunyada ayaa lagu saleeyey oo DP World Berbera oo de maalgashiguna de weliba u dhexeeya ama heshiiska u dhexeeya weliba dowlad saddexaadna ay ku jirtay. Wasiirka xalay wuxuu ka hadluun Imaaraadka Carabta, laakiin heshiiskaasi waxa weeyaan xataa dowlad kale ayaa partner ka ahayd oo isagu aanu magacaabin oo aanu ka hadlin. Taasina waxay muujinaysaa waxoogaa fudaydka iyo de inaanu xataa si fiican uga fikirineen marka uu ka jawaabayo. Laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa wax alla wax ay saameyn ku yeelanaysaa inaanay jirin ee ay tahay de xidhiidh fiican, maalgashi fiican oo mandaqad oo dhan u fiican. Waxyaabaha investmentka noocaana, maalgashiga noocaana waa ku regional ama ku gobola. Marka de jawaabteedu taasay ahayd, waxayna ahayd unda in la muujiyo inay adduunyadana loo muujiyo, Imaaraadka Carabta iyo DP wadna loo muujiyo in interview-gaas uu yahay mid meel ka dhaca ama aan de wax badan xambaarsanayn, culays badan lahayn. Taas ayay jawaabteydu. Waa runta, waxaan ka mid ahaa wasiiradii ugu dambeeyey, wax saas sheegtay wasiirka maaliyadda hadda Sacad iyo aniga qaybihii ugu dambeeyey wasiiradii soo gabagabeeyey heshiiskaas ayaan ka mid ahaa. Saameyn sida aan marka horeba sheegay, saameyntu waxay dhacdaa marka partnerska ama dadka wadagala heshiisyadu ay wax ka yimaadaan heshiiska. Partners waxaa ku ahaa ama qaybo ka ahaa Ethiopia, Somaliland iyo DP World ama Imaaraadka Carabta. Marka hadii saameyn qof aan partner ka ahayn ama aan qayb ka ahayn heshiiska marka hore, saameyntiisu kulliiba ma jirto ama saameyn ma yeelanayso. Waxaase mudan in la xuso, Somaliland iyo Soomaaliya waa laba waddan oo de kala baxay, wax isugu harsan yihiin. Taa xaqiiqo in la sheego weeyaan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo ah in si nadiif ah oo walaaltinimo ah loo kala baxo. Mas-uuliyadda labada dhinacba saaran waxa weeyaan wax kasta oo waxa adkayn doona ama sii xumayn doona in laga tanaasulo. Interview-yada noocana ama comments-ka noocanihi waxay mar walba carqalad ku noqon doonaan ama ay dhib gelin doonaan wanaagga kala bixista mustaqbalka ee labada waddan ugu dambeeya. Marka hadda mas-uuliyad baa ka saaran kolba dadkii jooga marka halkaa dowladda farmaajo uu gaamiyo wax kasta oo ay samayso oo ay ku sii kala fogeyso labada dowladood iyo labada shacab, dayada ayay taariikhda u gelisaa. Marka taas weyanta saameynta ay yeelanaysaa, saameynta DP World iyo ganacsiga iyo Ethiopia iyo corridor-ka iyo waxyaabahaasi waxa ay saameyn ku yeelanaysaa ma jirto. Wuxuu ku salaysan yahay international law oo ku saabsan sida ganacsiga ama foreign direct investment loo galo
loogu kala baxo shirkadii marka 400 milyan maal gashanayso way taqaana shuruucda inay daraasad sameeyso marka markan soo gabagabeeyo saameynteedu waxay noqonaysaa wuxuu dhimi doonaa wada hadalka dambe kala bixida labada ummadood si nabad oo wanaag ay noqon doonaan dad walaalaha oo laba wadan oo daris ahaada taas ay wax u dhimaysaa taariikhdu isaga meel u gelisaa iyo dadka isaga lamid ee muujiya in ka soo horjeedaan in dawladda jaarka aan Soomaaliland ay wax qabsato ama wax u kordhaan marka taas weeyaan saameyntu saasaan kulay wa Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.